soo dhawaada daawadayaal qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah taliye xiis maxamuud farax burcad oo hoggaaminaya ciidamadii ugu badnaa oo kasoo goostay maamulka SNM laguna soo dhaweeyey magaalada Tuulo Samakaab ee gobolka Sool halkaas oo ugu dambeyn si weyn loogu dabaaldegay looguna soo dhaweeyey ciidamadan oo ka tirsanaa kuwa SNM ayaa waxa ay maalmihii la soo dhaafay ku sugnaayeen magaalada Caynaba waxa loo soo gudbiyey dhankaas iyo deegaanka oog iyagoo markii dambana si toos ah uga soo goostay ciidamada SNM waxana lagu soo dhaweeyey dhankaas iyo magaalada Yagoori ee gobolka Sool sidoo kalena waxa ugu dambeyn loo soo gulbiyey dhanka Tuulo Samakaab oo si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasna ay ku qaabileen qaybaha kala duwan ee bulshada qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa soo dhaweeyey saraakiishan iyo sidoo kale ciidamadan ka soo goostay kooxda SNM isla markaana arkay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba kooxdan iyo dhaqdhaqaaqeeda laga saari lahaa deegaanada ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC saraakiil ka tirsan ayaa soo dhaweeyey ciidamadan SNM waxa ay si weyn ula socdeen ama loola socodsiiyey in ciidamadii SNM ay jabeen dhaqdhaqaaqyadoodana ay ugu sokeyso deegaanka oog halka kuwa ku sugan gudaha saldhigga Goojacadde ay ku jiraan go'doon oo ciidamadan xiis uu hoggaaminayo ay iyaguba og yihiin in aan loo gudbi karin oo Goojacadde aan loogu tegi karin ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ayaa halkaas si weyn ugu soo dhaweeyey sidoo kale odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Tuulo Samakaab iyo sidoo kale Yagoori ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhaweeyey marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadan iyo sidoo kale qaabka ay mar walba ugu suntan yihiin inay qaataan tallaabooyinka wax ku oolka ah ee deegaanka dhinacyadan saameynta ku leh xaaladda guud ee gobolka ayaa waxay sheegeen in lama huraan ay tahay inayse soo dhiibi doonaan ciidamo kale oo ka tirsan kuwa SNM kadib marka si toosa ay u xaqiiqsadaan inaysan jirin fursad dambe oo iyaga u taala iyo sidoo kale go'aan dambe oo laga sugayo dhinacyada kala duwan ee SNM cuqaasha iyo waxgaradka siyaasiyiinta in ninkaasi ka soo goostay SNM oo ku soo biiray dalkiisa iyo dadkiisa yaanu halkan kuweynaynaa idinka cadaynayna ciidamada SNM ayaa waxaa ku socda dagaal jihooyin kala duwana waxaana si weyn loo hadalhayaa dagaalka weli ka socda aagga Maraaga oo saraakiishii ugu badnayd ay ku dhinteen jab xoog leh ayaa maantana ka soo gaaray aagga Maraaga gurdhaweynta saraakiisha ciidamada xaq u dirirka waxay shaaciyeen in rasaastu ay u muuqato in dhanka SNM ay gabaabsi ka tahay gaadiid dagaal laga gubay sidoo kale jab xoog leh gaarsiiyey iyadoo dhowaan lagu dhawaaqi doono jabka la gaarsiiyey iyo sidoo kale dhibaatada xoog leh ee gaartay nidaamka SNM ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa si weyn waxa ay hoos ugu dhigeen dhammaanba awoodihii dhaqdhaqaaqyadii iyo tallaabooyinkii kala duwanaa ee SNM taas oo bannaanka soo dhigaysa sida ay dhinacyadu ugu fashilmeen marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee ka taagan gudaha deegaanadaas iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee u muuqda inay yihiin
kuwa kasoo hormaray waqtigii rasmiga ahaa ee loo baahnaa. Kadib soo dhaweynta iyo markii si weyn laysaga wareystay xaaladda guud ee deegaanka ayaa waxaa dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyin ay doonayaan in bannaanka ay ku soo dhigaan caqabadaha gaarka ah ee jira iyo culaysyo kala duwan oo si toosa u dul hoganaya. Sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudirirka ICC hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in la qaado tallaabo cad oo muujinaysa in saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan iyo sidoo kale ciidamadaba la isku halleyn karo, islamarkaana waxaa inta badan dhinacyadu ay isku afgarteen in lama huraan ay tahay in la qaado tallaabooyin cadcad oo arrimahaas lagu xoojinayo si arrintaas loo xoojiyo shakiguna meesha uga baxo. Waxaa si toos ah kitaab qur-aan ah loogu dhaariyey waa sargaalka lagu magacaabo Xiis Maxamuud Faarax Burcad oo hogaaminayay ciidamadan isaga oo si toos ah kitaabka qur-aanka ah gacanta u saaray, isla markaana iyada oo ay odayaal dhaqan wadaado duqey iyo waxgarad ag taagan yihiin ayuuna si cad ugu dhaartay in uusan mar dambe aadi doonin dhanka SNM, isla markaana uusan la shaqayn doonin dhankaas iyo maamulka Soomaaliland. Waxauna sheegay in beeshiisa uusan kala jirsan doonin beesha Isaaq, cid walba oo beesha Isaaq garab istaagtay isla markaana kala jirsataahina ay ka dhigan tahay in la joogo xilli la burburiyo guud ahaanba dhulbahanta iyo jiritaankiisa. Waxayna sheegeen in dhammaanba beeshaasi ay isku raacsan tahay in beesha dhulbahanta la weeraro, lala dagaalamo, meeshana laga saaro jiritaankeeda, balse waxa uu sheegay in iyaguna ay dhankooda muhiim tahay inay isku garabsadaan, iskuna garab istaagaan sidii gebi ahaanba beeshaas iyo dhaqdhaqaaqeeda meesha looga saari lahaa. caqabadaha gaarka iyo culaysyada kala duwan ee ay wajahayaan ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid si weyn bannaanka u soo dhigaysa tallaabooyinka wax ku oolka ee la qaadayo go'aannada sida tooska ah loo dhaqangelinayo iyo sidoo kale tallaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwa gebi ahaanba meesha ka saaraya caqabadaha tooska ah ee jira iyo sidoo kale culaysyada u muuqda in dhan walba ay ka saameeyeen. Arrinta ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira xaaladda deegaanka iyo sidoo kale caqabadaha tooska ah ee ay wajahayaan. culaysyadan ayaana waxay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya dhaqamada liita go'aannada u muuqda inay yihiin kuwo dadka hodaya iyo tallaabooyinka wax ku oolka. odayaasha dhaqanka ayaana kadib marka sargaalkan lagu magacaabo Xiis ay dhaariyeen waxay sheegeen in markan uu gudbi karo dhankaas iyo magaalada Laascaanood, isla markaana waxa ugu muhiimsan ee la qaadaya haye tahay in si toos ah dadku isku aaminaan, la iskuna fahmo, lagana wada qayb qaato halganka iyo sidoo kale kacdoonka buluuga ah ee ka soo maxday da'yarta haweenka iyo sidoo kale caruurta magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba dadka deegaanada SSC oo markii dambe garbaha isqabsaday kuna talagalay in ay dagaal iclaamiyaan, naftooda difaacdaan, dadkooda difaacdaan, meeshana ka saaraan wax walba oo caqabad ku ah jiritaanka nidaamka SSC. maamulka SSC Khatuma ayaana u muuqda hadda inuu ku jiro maalmihiisii ugu fiicnaa, tallaabooyinkiisii ugu habboonaana uu qaadayo, iyadoo sidoo kale dhinacyadu ay si toosa u dhaqangelinayaan guud ahaanba tallaabooyinka ugu habboon ee la qaadayo. culaysyada gaarka ah ee wajahayaan caqabadaha horyaalla iyo tallaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwa arrinta saameynaya ayaana ah kuwa mar walba meesha ka saaraya dhibaatooyinka guud iyo kuwa gaarka ah ee wajahaya. arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in hadda si toosa loo qaadanayo go'aanka kama dambaysta ah tallaabooyinka wax ku oolka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira deegaanka iyo wax ka qabashadiisa. arrinta ayaana waxay hadda u muuqataa in faraha ay kasii baxayso xaaladdu ay tahay mid halisteeda leh, SNM-na aysan jirin wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. ciidamadii SNM waayahoodii iyo sidoo kale jiritaankoodii waa uu soo gabagaboobaya, meel walba dagaal ayaa kaga socda, jifooyinka ayaa ishaysta, beelaha ayaa hardamaya, waxaana si weyn loo wiiqay dhammaanba awoodahoodii, hogaamintoodii iyo jiritaankoodii. taas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamkan SNM. soo afjaridda nidaamkan iyo in si toos ah meesha looga saaro ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid baaxaddeeda iyo saameynteeda leh. xaaladda ayaana waxa ay kasii baxaysaa faraha iyadoo dhinacyadu ay qaateen go'aamada iyo tallaabooyinka lama huraanka ah, sidoo kalena waxay si toosa meesha uga saareen in la joogo xilliyo loo baahan yahay in dhinacyadu ay isla qaataan go'aamada la og yahay
isla markaana go'doonka lagu sii adkayay ciidamada ku go'doonsan go'jacde.